سيدي يا توبان كمي او استي سان مالتا هوسكا كرنبدا سومالي لان الاغاكا دوغاي كوني سغال بغولي كوبي سغاشن كيما غالدا برو سيدي يا توبان كمي ايا مانتا يكوبي نيت سيدي يا لغاكي غوردي كسوريكتي وحنا لغاكي سايي غوردان غوردا يدك موين كسومالي لان مغالدا بربرو هايسو صوب هايش عبوين اهدو تربضن يشغالا كردوني هايدا هدولد يكو برايفت كا سيدو كالو هايغونا دبالدك كيف غادان اي شركه هو وين غراسيغا shirkadaha ka dhex muuqday waxa kamid ah hay'adda dadkaha Soomaaliland hamaha shidaalka ee magaalada Berbera iyo sidoo kale dawladda hoose ee degmada Berbera ciidamada kala duwan ee booliska militaryga iyo ciidamada ilaalada xeebaha ee badda degmada Reer Berbera waxa dabaaldega kala qayb qaadanayay wasiirro ka socday xukuumadda sare ee Soomaaliland kuwaas oo kala hadlay goofagaraha dadweynaha Reer Berbera maalin weyn oo ah maalintii qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland uu ahaa degmada Reer Soomaaliland gobolada iyo dalka oo dhan waxay ka muujiyeen maalintan qiimaha iyo mudnaanta ay leedahay waxaana ugu qoysqeeyeen cid kasto ka soo horjeeday ama talaabo inuu dhigaystay kutuba farxad aan iyo aad balaadhay bogaadina waxaa la kala gudbay bogaadinaya sabooraha reer Soomaaliland oo dhan ee waxa gara si gaar ah u bogaadinaya reer saaxiib iyo reer Berbera sida sharaf kale karaamada leh ee qiimaha leh deegaanka leh wadaninimada leh ay uga soo qayb galeen حسنا مالكو ورسلتان سوال الله هم راته سوال الله هم راته سوال الله هم راته عيد السهال الله هدعو ولا عليال مالك يحل ميت البعضية اللي سنت بريد السيدة للاتنات اكسو وريكتي مالك يدر انك الجمهورية السوال الله لا تشغي اللي سأل لغضي حرم دريسي ولا عليال waxaa la yiri in ku aan balyeynayaa runtii qiimaha leh ee aad ugu soo baxdeen ee dareenkii loo muujiseen waxaan halkan uga faa'iideysanayaa inaan ummada ama shacabka ee Soomaaliland oo dhan inaan uga hambalyeeyo sanad guuradii 1989 ee madax banaanideeda la soo noqonay waxa kale oo gaar ahaan halkan uga hambalyeynayaa uga mahadnaqayaa shacabka reer Berbera iyadu rabaan oo kulaylkaasi jiro isugu soo baxayna in dabaal deegaan sanad guuradaasta ilaatanaad waxaa wallaahi aad iyo aad baa mahadsantii reer Berbera waxa samaysay gobonimadii iyo sharafnimadii ay taqaaneen maanta waad ABBay 82 sare ka soo wareegtay maalin jamhuuriyadda la soo noqonay ABBay waxay ku calaamadaysan tahay maalintii minbar ilaa galbeed itooriskii wadnaha tashalay ee ku heshiinay ayaa wariyaalando wax keliyaata oo aan muugtay mabilooya waa baabuur kale soomaalila bismillaahi raxmaani raxiim hadaan nahay ururka gaadiidleyda tawfiiq East Africa waxaan ka qayb qaadanay 18 kamay xiska 18 kamay waxaan aanbaliyo u direynaa dadweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland golayaasha madaxweynaha waxaan kala aanbaliyo u direyaa waxa laala waxa wadayaal gaadiid ee tawfiiq ah ee kala jooga wadanka Daafisa aanbaliyo alaykum raxmatullaahi wa barakaatuh waxaan ku salaamayaa dadweynaha reer Soomaaliland salaanta islaamka aniga oo ah hogeyaha guud ee gaadiidka tawfiiq waxaan u hambalyeynayaa dhammaan Soomaaliland xuskii 82-aad ee Soomaaliland ee 18 May madashii dadweynaha laga hadlay ayaa kadib markii ay dhamaatay ayaa waxa dabaaldega loo wareejiyay dhinaca badda iyadoona halkaasi ay ku damaashadeen dadweynaha iyo waliba mas'uuliyiinta hay'adaha dawladda iyo waliba wasiirada ka socday xukuumadda sare ee Soomaaliland All right.